asxaabta wanaagsan salaam ayaa meel kasta dunida ka joogtaan jimcaha wanaagsan ramaan ul kariim baal ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey maanta ku soo dhawaada waxaan weegi doonaa akhbaarada weyn ku saabsan ciyaarihii xalay dhowr murinyo hal koox baa dhintay oo weli waxaan eegi doonaa xaaladda kala iibsiga manchester united hal ayaa noqday hadda bartilmaameedka ugu weyn manchester ay khadka dhexe la wareegayaan agueero weli waxaa qarkay u saaran yihiin man city inay xafladiisu dhigaan waxaana lagu beegay maalin historic ah waxaan eegi doonaa akhbaarad ku saabsan benzema oo wacdareeyey una diiday fanaanadiisa ciyaartoy kooxda chelsea laakiin nin manchester abi farta ka saaray waxaan eegi doonaa akhbaarad kale ku saabsan cristiano ronaldo iyo rooney dagaalkooda meel kale qaraar gaaray laakiin rooney markale ronaldo ka caraysiyey lionel messi unbaa la yidhi iyo akhbaarad kale saaxiibayaal subscribe-ka noo saar kuwa channel-ka cusub halka kugu jiray sheerta iyo like time iska dirgana saaxiib kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaaraa soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya ascunicom macmiil haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka turkiga weliba qiimo macquul ah ku sarow shirkadda ascunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka turkiga booqo xarumaha shirkadda ee muqdisho hargeysa garowe gaalkacyo baladweyn jawhar baydhabo iyo istanbul kala xiriir nambaradu shaashadda kaaga muuqda ama booqo websaiteka www.ascunicom ka dhigo ascunicom wehelkaaga turkiga war asxaabta waladii salaam ayaayo bal ciyaaruhu haddaan kabti karinta ka dhignana xalayna waa kaayo jose mourinho warkeennii maqribe ayaa waxaan ku sheegay in mourinho ula ciyaarayo kooxdii maalin wad lixda ku dhufatay ee body glant haddana waxaan niri waryaahe bodiyay iska jira nimanka mourinho uu wato markaan way soo roonaadeene laakiin haddana mar kale xalay madaxa laga xanuujiyey mourinho mourinho kooxdan waa dhibtay maalin wad ceebtis ugu weyned barori way dhex geliyeen oo lix gool bay ku dhufteen haddana mar kale bay xalay khashkhashaadeen idadagu marka jose mourinho runtii kooxdan waxay ku noqotay saddex jeer inuu ka hor yimaaday buuna marna garaacin yah waxaa kooxdan ay ku tahay isaga musiibo maalinweyd group stageka marka lagu jiray kulmadii groupka ciyaaraha conference leaga iyaga roma waxaa lagu dhuftay lix gool iyo gool baa lagu dhuftay xalina mar kale daqadii 89aad baa laga dhaliyay goolka guusha xilli romay goolka horeysa laga barajeeday ayaa daqadii 89aad hadda lugtii kuwaad lagu garaacay laba gool iyo gool oo xilli dambe goolka laga dhaliyay mourinho marka wuxuu leeyay ilmahan anugu madaxa iga galayaan ya berigii 2003 waxaan arki jiray PSV Eindhoven waxay ahayd koox dhib badan ahayd mushkila kabiira oo dadka dhibi jirtay yabay ahaan jirtay waxaa jira kooxo dadka ku dhagaya baa jira kuwaasi jason bark iyo manyunid mar dambe nin weyn ka noqday iyo halba u ciyaaray walaga kalabsan jiray gaar ahaan AC Milan aad ay u dhibi jireen kuwa ka walow laakiin Milan ay kuwa reebeen marka war waxaa jira kooxo dadka dhibaya baa jira marka mourinho kooxdan dhibaatay ku noqotay october body glimt ayaa lix xal ku dhufatay roma november roma iyo glimt waxay galeen laba gool abril body ayaa ku adkaatay marka la glimt laba gool iyo gool marka mourinho kooxdan saddex jeer uu ku yimaaday weligii marna maanu garaacin haddaba body glimt iyo real madrid waa labada kooxood mourinho ugu yaraan saddex jeer ka badintuu ku hor yimaaday haddana marnu garaacin real madrid wuxuu ku hor yimaaday tiro shan jeera weligiina kama badin body wuxuu ku hor yimaaday saddex jeer weli kamaanu badin marka waxa weeyaan laba jeer oo roma xilli ciyaareedka kan tartankan conference league guuldare kasoo gaartay waxay guuldare kasoo gaaraysaa kooxda reer norway waxa saa odagu dhibaya waa koox norwegian weeyaano intaa waa intaa barsha xalay waad arkayseen waxay gashay barbaro waa la kululeeyay xalay barsha ilmaha jarmalka aada u ciyaarin runtii anigu marba waxaan arka markii yacni barcelona intaan goolka laga dhalin baan social media waxaan kusoo qoray maran arka adaame oo dadka kala jiraya laakiin barsha caawa la kululeynayaa baan yidhi barcelona caawa kulaal bay dareemaysaa ayaa sas looma kulayn waana laga dhaliyay barsha in laga dhalinayo waxaan ridhi maxamedow nimanka waa laga dhalin rabaay intaan laga dhalin horta ka hor bal yah maad asxaabta ku dhahdid baniyo nimankaan caawa meela loo wadaa yah waana kaayo barsha waa laga dhaliyaba ilmaha kulaalay ahayn ilmahaas kulaalay ahayn xalay faraha loogu gubanayay balse barsha way barajeen goolka ilmuhu dhaliyeena faraan baa dhaliyay oo gool fantastic ahaa 14 ciyaar bay hadda unbeating ku jiraan barcelona oo laga yaaban yahay xavi kooxdan waa toosiyey iyadoo faraan goolku ka caawiyey faranka dijon kaasoo keliya ciyaarta ku jiray wax yar 62 daqiiqo soo galay 66 daqiiqo goolku uu caawiyo waryaha burhaanta kooxda sidoo kale waxaa kiciyey cusmaan cusmaan mar walba uu soo galo barsha waxaa hagaagaysaa waa sababta barsha ugu mintinayso cusmaan faran torresna uu leeyahay si kastoon cusmaan ku celin karna ku celinayna xataa one of the one inaa suuna la joogo kulaha one of the one inaa isaga dhanba xilli bikii xal ciyaarta uu dhaawacu kasoo gaaray waan arki doonaa haddii uu ninka kan dhaawaciisu darnaaday haddii kaleba laakiin odagu xalay waa dhaawacmay ligreed baa lagu soo bedelay xaaladda difaacana ma sahlanayn bk meesha waa madax u dejiya difaaca madax u dejiya xasilooni buu siiya marka waa ka iyadoo barcelon iyo ciyaartoogooda iyo macalinkooda ay xali dhaliileen garoonka lagu ciyaarsiiyey jarmal waxay leyin xariifiin weyaano garoon ma taqaanaa nidaamsanayn bayna geeyeen bay leyino raaf ah
runtii aan Barcelona lagu ciyaari karin iyadoo Barcelona ay 10 nin la ciyaareysay 12 daqiiqo dambe ciyaarta hadana 10kaas nin way dhaafay weesayo laakiin Barcelona ciyaartoodu iyo macallinku waxay aad iyo aad ma taqaan u dhaliilayaan garoonkii xal ku xuduudo lagu ciyaarsiyo aha garoon ya kharab ah oo wareer lagu ciyaari karin ba iyadoo Di Matteo Bayat oo ah ninkii Premier League soo ciyaari jiray xal laga yaabay uu gool fantastic dhaliyay waliba xil ciyaareedka wuxuu marayaa goolo lamida xil ciyaaridiisu ugu fiicnaa 2013 gol uu dhaliyay waxa la isku fiicnaa 2013 uu dhaliyay iminkuna 2022 tan 2022 wuxuu dhaliyay goolasha ugu fiicnaa si sanbu dhaliyay yani 13 gol buu gaarayo Bayat wali waa nin qatar badan ar ninkan muxuu xariif ku yahay banooniga waliba xal social media isaga qabsaday ilaa iyo maanta iyadoo kaptanka Marcel Di Matteo Bayat uu ka dhaliyay gool kooxda BOK iyadoo uu banaanka banooni looga soo baasay corner sidii loo soo baasay ayuu banaanka tu ka shuqday buu shabaq u dhex galay jabaayirtu waxay bilaabeen ilaadaan waarkan waa goolka siisanka ugu fiicanba goolkan cidna kuma isoo talay Bruno inta corner sida lagu soo baasay asoo orday buu saaru ku qabtay goolki dhaliyay iyadoo West Ham iminku iyana ay xali barbaro ay galeen oo ruti waa niman qatar badan nimanka kana ayaantan Moyes aad buu hagaajiyay kooxdan Jared Bowen ayaa ah ninka ugu qatarta badan xilli ciyaareedkan kaas oo kooxdu siiyay 14 gool 9 goolna caawiyay balse xali waxa qosol badan abuuray ciyaartoyga Moussa Dembélé oo kamerada uu iljibiyay markii Aaron Cresswell oo West Ham ka tirsan Red Carlsiniyay ayaa ciyaartoyga West Ham markuu sii baxay waxa ay kamerada qabatay Dembélé oo kamerada uu iljibinayo malaha u muuqday inuu leeyahay yes ugu dambeyntii banaanka uu saarnay wana af Soomaali baan ku saarnay amal ciyaartoyga ka Cresswell yaani ciyaariyaha muhiim baan ka saarnayo wuxuu u muuqanayaa inuu leeyahay waan u qalqalinay amal Red Carlka iyadoo ciyaartoyga Lucas Paqueta oo Milan u ciyaari jiray hadda Brazilna u ciyaara Lyon inuu ka tirsan la tilmaamay inuu isna yahay mid ka mid ah ciyaartoyga aan la buunbuunin ee qadka dhex ka ciyaara Barcelona runtii waxa uu leeyahay waa ninkan nin caadi ahayn laakiin wax sheegayo buunbuunay ma helaysid ba waka inta Wayne ayaa ka hadlay Ronaldo oo ma taqana ku tilmaamay isaga inuu ka maseerayo todobaadkan aad baa isu galay ciyaartoyga Man United Man United ciyaari jiray ayaa isgalay legendka Man United ugu goolasha badan ee Wayne Rooney iyo waxa isgalay ciyaartoyga ugu fiican Man United soo marag ugu fiican ee Cristiano Ronaldo waa ninka ka dhaca kooxda ku soo laabtay muddo dheer kadib dagaalkan wuxuu ka bilaabay Wayne Rooney oo todobaadkan barnaamijka Monday Night Football ka laga wacay kadib ayaa Rooney waxa uu Ronaldo solution ka waran Rooney wuxuu ku tilmaamay Ronaldo solution inuu faa'iido aanu ku helin wuxuu ninkan waa duqoobay waa in Man United la keenay urdad dhalinyara oo koobka u ooman yaa waa in la keenaa Ronaldo waa arkay uu gool u dhalinaya laakiin gool dhaliyo wali ma ku filna Manchester buri Manchester Ronaldo kuma faa'iidin buri no soo laabto soo laashada Manchester Ronaldo looma faa'iidin buri macna Ronaldo waa taqaana markii saas la yiraahdo waraabowga intuu ku soo kokoco ya odaga adduunka wax isagu farta ku tilmaamo aad u nacbayahay ya Rooney oo isla soo ciyaari jiray wuxuu yiri waa Ronaldo dadan in lagu soo celiimaan u hayn buri macna yani ka waa duqoobay kooxda haday rabtay inay tashato waa ninka ka tashata oo isagii babagooda kooxda ka diraan oo dhalinyaro kooxda la keenaa guusha uu ooman wuxuu yiri kaliya in gool dhaliyo garoonka laga qabto wax badan oo badan garoonka looga baahan yahay macna hadalkaas Ronaldo ma ku farxin kadib baraha bulshada waxa sawir soo gali Rooney iyo Kajemi Karaga in kale oo falanqeynaya ciyaarta barnaamijka Man United ka ayuu Rooney soo gali Ronaldo ka faa'iideystay sawirka Rooney soo gali ay ku soo qoray laba masiirisa uu kala jeedo in Rooney uu isaga ka maseerayo sidoo kale Jamie Carragherna uu ka maseerayo isaga yani Jamie mar badan ayuu Ronaldo ka sheegay oo Ronaldo ku tilmaamay Man United inay khald ku ahayd ninkaas wayilka inay hadda saacadahan ay yiraahdaan waan maalanayna aanan ka maalanayna yani ninkaas duqo ah inay saacadahan yiraahdaan Ronaldo ku tirsanaanayna waa qalad bay ku ahayd macnaha Jamie mar badan buu Ronaldo galay xilli ciyaareedka kan oo ku tilmaamay ninka inuu yahay nin Man United wax u qaba karin Rooneyna wuxuu yiri waa ninka waa duqoobay duqoob hadii la sheego Ronaldo waxna qayb ayaantan waana saxo asagu daawo ku socota laakiin Ronaldo ma ka hadlayno inuu yahay nin legend ah taasu nin banan waa wax iska cad weeyaan ninka wali Ronaldo wax qaba karana waan ognahay mid tahay laakiin iyagu sidii leeyihiin waxay leeyihiin ninkaan waa duqoobay labada marka wuxuu kaga faa'iideystay sabarka Rooney soo gali wuxuu ku soo qoray laba maseerisa kadib Rooney saxafadu dib badan wayaa moogtahay saxafadii warka ha qaadanay Rooney farta ka saaran waxaan Rooney iyo ninkii saas uu ku yiri warsaaki baan arkay sabarka uu ku soo hoos qoray laba maseerisa ya kadib Rooney wuxuu ku jeebay hadal fanni ahaa wuxuu yiri Ronaldo waa nin qatar badan dhamaanteen waa ka maseerina laakiin hal limu yaani ya wadan ma warka waxbuu si halagay wuxuu si halayna bal fiiriya wuxuu yiri dhamaanteen anagu waa ka maseer Ronaldo man gaari karnaa wuri anaga Ronaldo wuxuu soo qabsaday wuxuu Ronaldo wuxuu ku soo guuleystay maan anaga gaari karnaa
هل نمرك لغير مويانة إسا كم ستيري مويانة إنا ودا وكينا سينور معنا لينا الميسي مويانة عد إسا كينا إنت كل وكينا سينور معنا لكن ليه ويان بيرو كان كينا سين معنا يعني كبير ككلا أيام ما تقانا يعني واحد قبضتي وحيد وكلو قبضوا لين كذا لكن نجا وكلام معناها وكاه ناس كرنا وين روني عيارتو جرو ما نيونت بريان وكده دفت وكده فتيو وكه روني أو مر واحد لقوا يدي سك كل عبته هو شيء سي كحدة درب كابتو توبرو يهاي أيه وحويري وحن لا يهاي مجرو عياريهن يا دوريدان كنول كاسو أن كم سيرين أما كه ناس كريستيانو رونالدو مايل رونالدو وحبرو لكسو قبضتي كوكو كسو جوليستي لعقتو كهلي حتى سكس باق وهايستو ما ينوع عندنا كم سيرين عد أن كم سيرين مرور أدون كان جوكتو عيارتو يا وكذب أيوب مركها دب كوس يدوح وكويري يا قف كستا أي كم سيريون كاهين لين الميسي كريستيانو رونالدو قف كستا وكم سيريون كاهين نيكا قابن لين الميسي رونالدو حل عيارتكو حدر يهي 18 جول استيل والغودة قاية روني دادكو الحيلين كانوا وزير بيلين مركا هذا الحنف لما كنت روح الله ورانيغا يوكوة كلي أدوكا كنول كبت هذا وانا قوين تاي نو مقشو وكم سيرينا حتى هذا سيكيس باقا ويستاي كبت هذا مالك شكرا ور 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 ومعنى ما تخانا ورحمي الله وحكا ما تخانا ولي دمو كسي قبانا يا أنا روى مالا نصارتي هذا لكن ميسي هاين ليس ميسي كان مسيرين بلا رد معناه لأن ميسي معناه وحكو قوليستو لي وحكو قبصدي يا كان مسيري تاسو تاقرات بدنا رونالدو قبا كعيسي وحيلين ور حتى ميسي كان مسيري ورونالدو تاقرات رونالدو قبا حيرين تقنا ور حتى ميسي كان مسيري محد ميسي كو ساري سابيلين روني نا وحو ماش أسو قلها لكاو عيتاي روني وادتك أميسان رونالدو ميسي ميسي نو خطر بنا يهي مركا واكا وحال لي مركا وريا دمانتي وكا مسيرينا مركا إساق لغتك موياني قابكا مركا لغتك موياني انتا وانتا لكن هدان وحير كوبنو دقالكا روني وين روني إيه رونالدو دحيا هدان سببارني كوبن كو سمينو لو دو دوايو دو عيارها رونالدو واسدو دو سنجير إيمنكا روني واسدو الحسن سجير روني هدى بنوني واكا وكفريستي رونالدو ويسا كوحو حسو عياري ساقال بغلا ساقال عيارود روني وحسو عياري تدو بغلا هزدح عيارود رونالدو حو دالي ويسا كوحاها قول غاري الليح بغل ساقاش لبا قول روني وحو دالي يستح بغل طبان إيا سدح قول رونالدو حسو عياري كوحاها سبورتين يونايتد أو لباتشير هادا ريال مدريد يوفنتوس هل كانو عياري إيفرتون أو لباتشير ما يونايتد ديس يونايتد إيا الدربي وحو عياري كان حول كيسا بغل الاسديت اللح عيارود ayu ciyaaray ninkii raad Ronaldo ciyaar wadankiisa halka Ronaldo uu ciyaar wadankiisa 100 ciyaarood Ronaldo wadankiisa uu goolasho badan wayaan iyo uu guud ahaan xulka taariikhda 15 gool ayuu dhaliyay halkan uu dhaliyay 33 gool waa ninkii uu goolasho badan xulka wadanka maxaraday Ingiriiska walu hadda Harry Kane uu ninkan soo hayo wayaha koob ay ku guuleystay Ronaldo uu ku guuleystay shan jeer Champions League saddex Premier League FA Cup laba liiga Cup Community Shield oo European UEFA European buu ku guuleystay Euroga wuxuu ku soo kulo guuleystay laba jeer La Liga laba dalre Serie A laba jeer Super Cup Italian oo laba jeer iyo Ballon d'Or oo shan Rooney Champions League uu ku guuleystay Premier League shan jeer uu ku guuleystay FA Cup uu ku guuleystay League Cup saddex jeer uu ku guuleystay Community Shield afar jeer uu ku guuleystay Europa League hata uu ku guuleystay FIFA Club World Cup uu ku guuleystay daayirka ugu fiican Ingiriiska uu ku guuleystay xitaa wuxuu ku guuleystay xidiga ugu fiican sanadka ee Premier League marka labadoodu waa kaayo waa laba nin oo wax badan ka soo qabsaday inkastoo Ronaldo ku gool badan yahay labadoodu waxay soo ciyaarayeen intii u dhaxaysay 2014-2019 kii isla soo ciyaarayeen waqtiga Man United waxay ku wada guuleysteen saddex jeer Premier League ku guuleysteen oo xiriir ah hatta Man United waxay u qaadeen Champions League shan sano oo ay labada nin ay wada Manchester weerka ugu ciyaarayeen kontrataage ay sameeyeen ciyaartii Arsenal ay kula ciyaareen Champions League Emirates Stadium ee semi-finalkii ayaa ahaa mid ka mid ah labadooda baasaskii ugu fiicnaa ama kontrataage ugu fiicnaa isla sameeyeen Ronaldo wayiisa kooxaha Manchester mu ka baxay wuxuu dhaliyay 108 gol ayuu dhaliyay runtii golden boot ku mar la qaaday goolalinta 2022 kooxda uu ciyaaray Rooney markuu Ronaldo baxay kadib Rooney wuxuu noqday all-time ugu goolasho badan Man United buu noqday isagoo kooxda u dhaliyay 203 gool 503 ciyaar uu kooxda u ciyaaray Ronaldo markuu kooxda Man United ka baxay wuu koray nin weyn buu noqday maskaxdiisa waa kala go'day 400 gool uu Real Madrid u dhaliyay 388 ciyaarood isagoo Madrid la qaaday 4 jeer Champions League Serie A buu tagay uu la soo qaaday runtii xulkooba kan ugu goolasho badan 105 gool halka weyn Rooney uu Harry Kane ayaanta madax xanuun ku riday uu soo daba dhaw yahay marka inta waa inta laakiin Rooney way is ciyaaraha wuxuu ku soo macnaha meelo yar yar buu iska daba maray markuu imina joogay kadib Everton DC meelaha buu sii tagay markaad fiiriso dhanka dumarka iyagu Rooney iyo Ronaldo Rooney waxa ay u guursaday gabadha yaraantii 22 sano jirkii ay wada socdeen ee Colin
حفلات وينو إيطالي كده عضي والعقب فربنا اللي جود بحب إسكو جورسدين وحنا إسكو هيان أفر عرورة كاي كلي كت يا كاس يدو ميت كايا هاد ومانشستر وعذري اللي يقول ولا يتوالك حتى واحد أركي سيدي أبي أو كلي ما يند مان سيتي وقول وقول اللي يأكله أيو السنة ما تقن أسبوع عن كت جابنا جي توبر كمانشستر رونالدو ويلكيس يو كاي أو روني ولا أي حتى هاد ما يند بي بروني وضع يعران يا سيدي أبيالك وده ما تقن وحقا يروح كل فقان شو الحي يبي ين أم وغنيان روني أسبوع عن ويلكيس وتجابنا جي قول لما إذا قول كي رونو كدل جي ما ين مان سيتي كدل جي إسلام كها كامير ريتشاردز ماشي تاجن وكدل جي وسنس كدية labada wiil marka la fiiriyo kan Rooney ba ayaantana aad u kacsano dhor gool dhalinaya kan Ronaldo wiil ina la shaqo sub Manchester ayuu wiil ma aanu fahmin laakiin isan waan la wadaa hal mar ciyaarta ka bixiyay go goolasho wada dhaliyay Ronaldo isna wuxuu soo shugansaday gabadh la yiraahdo Arina Sheik kadib Jorginho oo dukaan la yahaydo yaa ayuu guursaday waliba xataa meesha caawib ay ka ahaydo Ronaldo meesha marbayna dhak ku siiyay hadda ninka gabadha tan uu odagu dhor carur bay u haysaayo laba mataanad caloosh u haysa midna u dhashay ilmi kale ma taqana bacriminta lagu dhalay oo u haysa waxay intaas dhan ka damacsatay adagu in heshiiska amaahda uu kula joogo rasmi ugu dhigo moogtaa shaqo galkan wax xir liiraad friendship waxnu casbay qaanan anagu diinteenu waa ma ogala waxa kaayo guur buu saamaxaya yaani wada noolaanshah labada qofayd ee carur dhalaya hadaba iyagu wax weeyaan friendship wax liiraad bay sameeyaan marka hadaan ciyaareen wax weeyaan amaahba iskula joogan hada gabadhan adagu u farnays ilmaha wax xir amaahwa sidaan ciyaaraha amaah iskula joogan ilmay u kurisa ilmay u haysa waxay tiraahdaa wariyaha waxan bacriminta iska dhaaf jibal kaaga la gudo hawshaada ka soo baxay leedahay ana ku joogo farnina ilmaha hadal ma arurmataan u dhaleysa mid kalena ida u dhasho saddexda kalena wax weeyaan waa ku barriminta ah marka halas wax u sameeyneysa oo ugu soo jeedinaysa heshiiska amaahda in ugu dhigo mid rasmi ah wali rasmi ma noqon yani inuu guursato soo guursado bay ka rajaynaysa marka intaana waa inta hadaan u fiirino dhanka dhaqaale haystaan Rooney waxa la sheegay hantidiisa inay tahay 122 milyan halka Ronaldo hantidiisa la sheegay inay tahay 363 milyan waliba Ronaldo waa ka hadda diyaaradaha gaariyada faraha badan ay u shaqeynayaan iyo hoteelo fara badan dhistay xoga Ronaldo ayaa taajirnimo weyn haysta waana sababta uu ma taqaan wax badan Rooney kaga dambeeya walina ninka kan waa Rooney goat mid kamid ku ugu fiican Rooney ku jiraayo inta waa dagaalka labada dhinac ee Manchester uu soo ciyaari jiray Aguero ayaa Man City waxa xaqiijisay inta la Aguero la dhisi doono 10ka bish 13ka bisha soo aadan ee May waxa lagu aadiyay 10 sano guradii ka soo wareegtay goolkii uu ka dhaliyay KPR ay ku guuleysanayeen horyaalkoodii ugu horeeyay ever ee Premier League hadaba Man City waxay xaqiijiyeen marka in taalada Aguero la taagi doono 13ka bisha May taageeriyaal loo wici doono la maamusi doono barnaamij weyn loo sameyn doono xilli ciyaareedkii lagu tukuntay labadii wuxuu ahaa xilli ciyaareedkii Aguero uu dhaliyay goolkii fantastiga ahaa KPR Man City ay kaga qaadeen comeback 3 gool iyo 2 gool hadaba ugu yaraan 2000 taageeriyaal baa isugu ceeba leey runtii iyo qaar ka mid ah ciyaartoyga Man City Real Premier League xilli dambe la qaaday Man City waxay bogooda ku sheegeen waxay leeyeen waxaan ku faraxsan inaan ku dhawaaqno inaan ma taqaana inaan u qaban doono xaflad weyn waana xaflad 10 sano guradi ka soo wareegtay 93.20 waxa lagu Aguero gool ku dhaliyay waxa lagu maynood ciyaartu dhamaatay sandaran ay ka badiyaan oo ay sugayaan Man City in ciyaarta labada kadib ay dhamaato ayuu ninkan gool ku dhaliyay oo KPR ka dhaliyay waana goolka ay ku qaadeen horyaalkooda ugu horeeyay Premier League muddo ama horyaalkooda ugu horeeyay muddo 44 sano waana koodi ugu horeeyay Premier League xafladda Aguero lagu weynayn doona kadib taalidiisa la soo bandhigi doona Aguero waxa la naqdhigi doona isna taalo loo laag dhigi doona taalooyinka Fison Company David Silva oo yana hal laban inuu la soo shaqeeyay Man City kuna Aguero waqtigiisa Man City wuxuu u soo dhaliyay 206 gool isagoo la soo qaaday shan horyaal oo Premier League Thomas uu kooxda la joogay kadib Barca ku biiray wadahan dartid uu ciyaaray isaga fariistay December tii la soo dhaafay marka taa wata iyadoo wararka ugu waaweyn ee ciyaaru inay ka mid yihiin iibka kooxda Chelsea isbuuc kale lagu daray ilaa isbuuc dambe lagu darayo ilaa hadda 4 nin baa doonaya inay leeyahay Chelsea ibsadaan laakiin in Chelsea dib u dhac ku siimaad iibkeeda wuxuu xaalada ku sii adkeynayaa ciyaartoyga Chelsea ee moral jabsan qaar badan baa heshiiska loo cusboonaysiin qaar baa kooxda ka tagi karaya oo heshiiskoodu gabagabo u yahay still marka wax weeyaan Chelsea isbuucan guldaray xanuun badan bay la kala kulantay Real Madrid marka ilaa isbuuc dambe la soo yeebay iibka kooxda blue oo 4 nin musharaxa tartamay lagu kala saari doono ilaa hadda familki Ricket familyga ee Mareykanka ee muslimiintu hadda ka hor u caayay ay leeyihiin Chelsea aamina iyagoo hadda barnaamij live qorsheynaya inay u soo galaan jabeer tooxda Chelsea ay ku qanciyaan in aabuhu qalad u galay oo uu ku sheegay muslimiinta inay u yihiin cadaw laakiin wuxuu leeyahay wadikara la gelinayna hadda kadib ma sameeyo wax istirnaaceeb iyo fuuq anagu ma sameeyna bay leeyeen nimankaas aad bay jirsiin u riixayaan maynada waxa la sheegay saddex nin qadka dhexayna isu soo hareen tartanka ciyaartoyga maynada qad dhexay bay aad u xiiseynayaan iyadoo farad farad iyo lagu daalay waxaan iyo
فلادي ولا جود على يا توبين يا وحكة قد حبا كحط الله قد سيا يا مركز فيريس قد كان حمان سيتي مركز فيريس وليفربول وحا رج نول با كوتشر ماشى فريد أي كلين وليف جود فريد أي كلين ما دحنون عادي كوجر ذي عن كور وين نجح نجاري بالربان ونسكع على ودم إيران وريها نوالنا هذا قد كان حبوس يا الله يعني كمان جستر توبرا لو دي بيدونه اتين هاد قد كان حبوس يا لكن تاجد قوي وحول لا يقول واحد يقول هو كيلفن فيليبس أول دي سوء يارا ولو دي لدي لدي سي من إذا بس كمان دونتان أيين لكن عقب هيستان عدا كايو ماركس دحني ما قد كان حسوس هاري يقول يا رنتي ليديس نقول يارا فيليبس بقى نمبر ون ما دام رئيس وبخلي كتب من كفر يقول العقب هيسا ولي بنيك كلا نوا جودي بليك عم ولو لكن يوجين دارت مدني ما دخلت هاي ما دام مثلا جريب كامرين يوجين هلا إنه حاجة صوص عضو بحيو سدرات بليك هم ما فصيح دونان لكن هذا وحلا يعني نين كان ليدي سبارة نقضي برتلو نين كوجو وين أو خد كده هاي دونيان بليك هم نوا نين كلو رادير كوسارانو سيسين سوء الدنيا دونيان رش فضنا ما ينادو حقوقا عنين إنه كحد سيد جوجو ما دام هير كلا ده هاي ما ينادي نين كان وهاس ودعي مركي نين كلا كي لستر حتى نين كان كده الجليجي أو يعني يدور رونالدي يو أي مقنعين كفاني يسقى اللي قصه بلعب عيارته أنا يعني كده اللي جليه ما بدل اللي قصه جليه أذ بني كأوني جب كلهم كا يدور بيه شيء اللي كمدير بارشة كفى يدي سنين ويني كان الحرين لكن تنهك أي دوني بلا يويل كان إن له عديو أو مش يصير الغصي هو وقده بيتي كريم بيزما أيه ودي ذي فنان الديسة يعني أنا السنين عيارته كترسم كحدة جرسي أو عقابي سدح قولوا كده لي هذا الفنان ديس أمان السنين نوح وسيب اللي فنان ديسه نيجي يسكون الله شديهن أو فلقيني عيارته بدرس إفرع يعني يجونا موي معناها ووركه الكلين اللي معناه مو يعني أنت السيدهن ومي مره معناه معناه فنان ديس هو تيس حبك يسوسي معناه فنان عيارته كله بدش عن سمعهم إفرع وسي أي مركها مركو ووركه الجو كلين يروح ولا يهاي أنت هذا ركوا لي فنان ديس ودي ذي كلين وحنا السنين كسكون الله شديهن وقرن كده تجنايو ما ينسى عياري كريو بدرس إفرع كاسوس نقصه قريب جيسه واد ما حسن تايول الكيو واحد تاي نمبر ناين وقفي عنده نذا هلا مدريد بونك هبوجيس قصه قريو هبي مهم بيو هاي كريم بيزما فنان دي لقوش قلينا واقايو بريان فنان ده تاريخ بين قنايان هذا فنان دي سديتي لحدي مركي أرجنتين كم بدو قاضيين قال كي وكذا لي إنجليز لذي يقول وكذا لي إنجليز كفنان دي وكعياري مارادونا أي هذا لا يع الحراشة يا أو سوق الله نجيا ولو قبله مارادونا وكفنان ده أركيسان نكمل بير نكمل بحلقان للسيء ولو قبلوا ماردون إلى فرناندا ما هن ميت كل ويان بيلين ميت تها أفر من هاد فرناندا لو قدر بقى مركب وحيابان هيستورك بين قرنه ولا جايبي إنه بس أفر يراده مدرك درج ور فرناندا دي جلس وقوة علي بيزيم إنه سنة سوق صار يضد بلع وقدر أنت كان تضدنا أدوك تضد وحلا كايسا هبلو فرناندا سول الله إلى ميا كايسا باورك يسي ميا كايسا مركب واقع يدو بيزيم رونالدو ما كي كلا تكلم وقصة وبحنين أن عادي هن سود أفر سنة جير ولي وقوة علينيا وعمر سنة كم يريد هو داير ودقاده أفر كوكو دي أفر يتبناد إيه تشامبيونز ليج صاحبيال عياره إيو برنامج كيني بان إنتها كسو قوغيني ناوحي ورا كسو كورنا برنامج كيني دان باتكم غالي دوتان وكوشيرو برنامج كيني نحبيني ويو عيارها إنتا كوري سوحان دي الله يور صاحبيال شمعوا ناكسان نوت غاليو